soomaalida maanta haddaan la midaynin mashaakilka haysta walle ma dhammaado soomaalida maanta haddaan la midaynin. kulanti wacan daawadayaal war degdeg oo hadda naga soo gaaray magaalada muqdisho ayaa sheegaya in caasimadda Soomaaliya ay daqiiqada ka hor ka degeen koox ka tirsan xidigaha geeska isla markaana ka soo jeeda magaalada Burco waayadii u dambeeyana ku sugnaa magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. kooxdan oo jilayaal ah ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho saacadihii u dambeeyay maanta toornimadii waxayna ka soo kicitimeen garoonka Cigaal International Airport ee magaaladaasi Hargeysa. sababta ay kooxdan u soo gaareen magaalada Muqdisho ayaan la ogeyn, waxaan idin sheegi doonaa idin soo gudbin doonaa sababaha ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, maxaa ka jira inay ka soo carareen Muuse Biixi oo laga yaabo inuu xabsiga dhigo maadaama kooxdan jilayaasha ah oo ay dhawaan soo saareen hees ay ugu magac dareen Soomaaliya mar kale midoobo gacnaha isa saara isla markaana isa saamaxa oo wixii hore u dhacay oo dhan iska duuga. maamulka Hargeysa ka taliya ayaa lagu tilmaamaa kan ugu xun maamulada Soomaalida isla markaana wuxuu caburin xoogan ku hayaa dadka ka soo jeeda guud ahaan Somaliland kuwa aaminsan Soomaalinimada iyo in dib la iskugu soo laabto. kooxdan oo soo gaartay magaalada Muqdisho saacadihii u dambeeyay maanta ayaa waxaa la sheegayaa inay la kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la sheegay inuu ku casuumay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. balse daawadayaal intaan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, halkani waa shabakada warbaahinta Galaangal News oo ka heshaan wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibaddaba. haddii aad ku cusub tahay channelka ina tahay markii kuugu horeysay fadlan subscribe saaro calaamadda gambarelkana iska hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhageysta barnaamijyadeena iyo xogaha aan baahino. fadlan xaasidnimadu ma fiicnee muuqaalkana si share garee lana wadaag inta Soomaalinimadu ku weynta isla markaana haddii aad ka hesho muuqaalka hoos noogu reeb aragtidaada si aan kuugu soo gudbino muuqaalo xiiso leh oo la socotaan shabakadan Galaangal News. aan gudagale koox fanaaniin ah isla markaana jilayaalka ahaa Somaliland kana caan ahaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland balse hayb ahaan ka soo jeeda magaalada Burco ay isku heeb yihiin fanaanka ama wariyaha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku jira xabsiyada Somaliland in muddo ahna ku xiran halkaasi. kooxdan jilayaasha ah oo isla markaa ka soo jeeda Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho maanta duhurnimo waxayna ka soo carareen maamulka madaxweynaha Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi kadib markii la sheegay in dawladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso in xabsiga loo taxaabo isla markaana lagu xukumo xabsiyo dhaadheer. lama oga sababta loo xirayo iyo sababta uu ugaarsanayo Muuse Biixi Cabdi dadka fanaaniinta isla markaana ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan inay Soomaaliya ay midowdo mar kale dibna la iskugu soo laabto. kooxdan ayaa waxay caburin xoogan kala kulmeen maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi. kooxdu waxay sidoo kale soo saareen waa 4 Julaay hees ay soo saareen ayna ku sheegayaan inay Soomaaliya mar kale dib iskugu soo laabato si ay u soo ceshato awoodeedii isla markaana Soomaaliya mar kale ay cagaheeda dib iskugu taagto. waxay kooxdu ku muujiyeen heesta ay soo saareen ama gabaygii ay soo saareen dhawaan in ay Soomaaliya u baahan yihiin isla markaana calanka Soomaaliya u baahan yihiin in laga taago guud ahaan Somaliland. waxa soo baxay warar sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu booqanayo magaalada Hargeysa asaga iyo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ee dawladda Itoobiya. lama sheegi karo kooxdani inay Soomaaliya ka heleen casuumaad balse il xogaagaala oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa la sheegay inuu casuumaad u diray isla markaana uu ka bixiyay qarashka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. warar kale ayaa sheegay in kooxdani ka yimaadeen maamulka Puntland ay ka soo baxeen Garowe waxayna Puntland ay ku soo galeen la yiri gaari kadib markii ay ka cabsi qabeen inuu Muuse Biixi xabsiga u taxaabo. haddaba waxaan idin soo daynaynaa muuqaal ay kooxdani hore u duubtay ayagoo ku sugan magaalada Burco ee Somaliland. daawasho wanaagsan muuqaal. Soomaalida maanta haddaan la midaynin mashaakilka haysta
walle ma dhammaado soomaalida maanta haddaan la midaynin mashaakilka haysta walle ma dhammaado markii tafaraaruq dhexdeenna ka muuqday badiyo macdanteeni shisheeya ma miidha markii tafaraaruq dhexdeenna ka muuqday badiyo macdanteeni shisheeya ma miidha ahey lixdankii markaynu midownay halkaynu marayna miyaynu ilownay ahey lixdankii markaynu midownay halkaynu marayna miyaynu ilownay muuqda milgiyo sharafteeni miqaamkii sarreeye caalamku ka masayre waxaa ii muuqda milkiyo sharafteeni miqaamkii sarreeye caalamku ka masayre mawlaan ka baryayna mar kale calankeen muraayad sidiisa adduunka ka muuqda mawlaan ka baryayna mar kale calankeenno muraayad sidiisa adduunka ka muuqda haddii mid kastaaba dhankiisa ka mooso dalkeennuba maanta sidaa ma noqdeen haddii mid kastaaba dhankiisa ka mooso dalkeennuba maanta sidaa ma noqdeen muwaadin qabiilka mar walba isku maagno hadduu wax micneeyo natiijadu meeda muwaadin qabiilka mar walba isku maagto hadduu wax micneeyo natiijadu meeda midooba midooba soomaalay midooba mid keliya ahaado midigta isu dhiiba midooba midooba soomaalay midooba mid keliya ahaado midigta isu dhiiba mar kale ayay daaha ka rogtay kooxdani inay soo gaaraan magaalada muqdisho islamarkaana dhulka soomaaliya ee jamhuuriyadda soomaaliya ay cagahooda soo dhigaan waxay ku dhasheen magaalada burco ee maamulka somalilan weligood ma aysan arag dowlad soomaaliyeed balse waxay weligood indhaha ka maqli jireen ilaa ay soo koreen ayna noqdeen abwaano somalilan wax la yiraahdo jamhuuriyadda somalilan oo goon isu taaga raadinaysa balse waxay maanta ka soo baxeen xayndaabkii ku jireen ee uu musabixi handaraabka ku hayay waxayna maanta noqdeen fanaaniin qaran iyo sidoo kale kuwa ka yimid dhul lagu haystay sida ay kuba sheegeen waxaa muuqaal looga duubay garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho iyo waraysi looga qaaday ay ku sheegeen inay Somaliland kala kulmeen caburin xoogan balse dadka reer muqdisho ayaa ku soo dhaweeyay caleemo qoyan oo yiri ku soo dhawaada dhulkiinii hooyood u hilowdeen waligeedna aan arag sida aad u jeedaan waa markii ugu horeysay ay cagahooda dhulka soo dhigaan waxaa suuragal ah ayaa la leeyahay maalmaha soo socda inuu sidoo kale soo gaaro magaalada muqdisho abwaan laab saalax oo sidoo kale ka soo goosan doona Somaliland lama oga meesha ay ku dambeyn doonaan fanaaniinta xidigaha geeska oo ilaa iyo hadda wajahaya caqabado xoogan oo kaga imaanaya maamulka Muuse Bixi Cabdi oo sidoo la sheegay inuu haybtiisa kaliya uu ku soo koobay fanaaniintii iyo abwaanintii Somaliland waxaa xabsiga magaalada Hargeysa ku jira una xiran fanaan ka soo jeeda ama wariye Samafale Coldoon Cabdi Maalig oo ku xiran magaalada Hargeysa in muddo isla markaana lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah waan inta kaga dhiman xukunka uu hadda hayo Muuse Bixi Cabdi
cabdi. fanaaniintan iyo kooxdan abwaanada ah ayaa waxa ay maanta rajeeyeen inay soo gaareen magaalada muqdisho iyo dhulka Soomaaliya, waxaana suuragal inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale casuumaad soo diray intii aysan ka soo ambabixin Somaliland, waxayna soo mareen dhulka ilaa ay ka soo gaareen magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland. halkaad shabakada kala socoteen wararka waa Glangal News. haddii aad ku cusubtahay channelka tamarkii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto si aad ula socoto muuqaaladeena iyo barnaamijyada aan ku baahino halkan.